marka waad dhageysanaysaan waana iyagana waynu u mahadnaqaynaa runtii abaal bay nagu leeyihiin waayo hadday dareen ay qabaan oo magaaladii dareen ka qabaan oo dhulkeennii aad maanta arkaysaan dhibta ayna haysato soomaali iyo somalilan iyo kuwa kaleba aanay kala soconayn oo qabyaaladiina googoosatay oo qof shaah hadduu kula cabayo strangelmaalaaargeysagaysakiisanin hadduu qof kuu yimaado qofka runtii ilaa aad ogaato gobolkuu ka yimiday siyaasad lama soo hadal qaadi kartid bilaa waxaad leedahay inuu ree hebel ahaa u dhibsay kaa marka aad iyo aad waan idin soo dhoweynaynaa arrin naga maqnayd baad noola timaadeen oo ah wacdi xagga qabyaaladda waa sida laygu yidhi mawduuc hadduu kaa yahay runtii waana fiicanta cudur soomaalidu laba cudur bay leedahay waa qaad iyo qabyaalad labadiiba maanta waad arkaysaa midna lacagteennibay qaadanaysaa midna halkay nagu googaynaysaa jaamacadda magaceeda aanu ku hadlay waan idin soo dhoweynaynaa waxa ugu qiimo badan meesha ku haynaana daarahan meh waa dadkan dee iyagii baanu idiin dhibnay maanta kusoo dhawaa